الله وبركاته سوء دواء صاحبيال ميل بو أدجوكتان كلان تبع عنو ناكسنا إن الله يهي لما أنتي لو حانا كتر بنا صحابي مقالك إن لايك سارتان أولا بس فيديو صاحبنا كسنا وقارو صاحب هذا كلو نقول عصب من أديك وحانا كتر بنا سبسكرايب كنا نقول دي رجلسان هذا أمها سنتين وحي رأيينا وحي رأيينا كومنتيغا ما أنتي موضوع وحي أنك هل جرنا وكدومي سيدا تيتلك كسوارتان عم عيوانك هو صبا إنا سبورتس إسكاي قراح يسانا أوبرتين لكن سمعت شاكذا هالكس وإكدومنتهاي محاربة مصلحة يعطوش إنا الله وفرني أكل درارة ومصلحة وليبو حولو هلا يا ستوس أما ست داركتي أصحاو حايدة كدل بنا موقال كينا الله يقريسان أهلا أما سنتي سوء دواء الموضوعينا أما واح ما أنت فيديو غوصو دوينا هرو أقلينا مصلحة أنكو هرمرا هرتو مصلحة إن واح كاقل دان ما أخانا ديها نين كان وابو كفر صوماهن نين كفر محاكو دوا ديها دي توانتو فو أوريس ليفل بو أسوقشت محامات نسان علي يالي إن إن مركا كو قرسنا أي إن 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 ناها نوا كو ديدين أذيركا قبرو كو ديدي أنا كو قراب كيلي أنا كو أروسي أنا كو يالي محاق وجرتا إلها علف نسوكين داري علف كي إله وكا قادي نين إفر محاني إيغو مشغول يعني هر تيدا وصعونا دن تيدا راعنا جون إيغو مصر تبلي كر وابك اللما نساما لوخ دو رنبا أذيكا بلاوتا مد لبادو كليها وحيتا هاي هالك مد أنكو درايان وحيتا مصرحو هرت waxaa lagu jiraa bisha 10aad iyo bisha 12aad bisha waxaa lagu jiraa 10aad aa lagu jiraa 12aad 12aad waa labada bil oo reer galbeedka ama dadka youtube ka ay bixiyaan lacagaha ugu badan aadada youtube ka laga sameeyaa labadaas bilood maadaama fasax ay galaayaan akayeen marka nimanka kugu shaqeysanay aniga dhiga igu weey macnaha oo naagnimada macnaha ma fahmid laxye ila hadal aniga waxaan ku dhahartu hayeelin in lagu shaqeesto oo xoolahaaga because dur dur media fuse oo qof ahayd adiga ayaa lagu daawanayay marka bilihi waxa soo socda labada bilooda waxa soo bax soo socoto lacagta lagu bixinayo zaid ka fuse ka haka yeelin dur dur media iyo waxaan ku irinki ahaa ato shere mideeda kale walaalay macaanay hadii aniga anaa iska soo qaadayo reer allah alxamdulillah ilaahay ha igu dhaqo waa bal ifuro aniga hadii la ifuro dhacleen ee garoobnimo iyo magaalka inaa lug saar mahane nin ifurmana ibmana ku mashquuli karo taleefan aan leeyna ma soo wici karo lix lambar aan leeyna ma soo wici karo waa uu soo waca wax walba oo naga dhexeeyay inta isqabnay ku ekaanayaano hadaa marka la tagnana maba iga soo daba hadli kariyo labadiinaba waxaa tii laba qof oo dhaadhaamin ah markii si loo fiiriyo asagiina maxkamad u tagaa naagtay ma qabin naagtay ma furin naagtay meel akaso ilka saqafa oo ayayday ka weyn oo la soo taagan yahay wallahi imaanta waa soo joog waaya ku dhaa saxaabe waxyaalaha qaadka social media ka socdo marka aragtid ilaaha ayaa kuu keenaya maslaxo harto markaa fiirisid ma qaldana because asaga maalinba wuxuu keenaa naagu keenaa ay video ujeeda saaki ee arkay gabadhaan ilaa 2017 is jecleen kan ila kana jecleen ayadana akhlaaq xumadeeda hadii ninka uu furo maalinta ninka markuu ku furo saddex bilood oo cudaan leedahay dhuq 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 waxaas soomaalinimada iyo dhaqanka diinta islaamka iyo bil-aadanimadaba meel ay ka socdaan adduunka ilaa lama sheen shala galabaaba lagu furay goormaanin xaf iyo go inta la soo dhahdin aa agta iska soo dhigaysa soomaalidii waa halaabeena ku dhahay cid wax isku sheegaysa oo ilaahay abuurto ma lahan dadkan wax wacdiyo oo u nasteexeeyo ma lala yahay waa lala yahay saana si lagu sii wado dhaqmi karo oo lagu sii wado joogi karo ma aha kufurta ay ugu kacsan maanta aniga war waxaan ku dhahay ha waxaa la soo dhahay ee leef ay ku jirtaa war ilaahow nin ifuray hadaan leef aan magaciisa ku soo qaadaa ku dhahay afkaba xaf iga sii aniga ha wariyaa gif digri isoo diri jiray taleefkiisa soo haysta wallaahi waa kan waxaan ku dhahay gif digri isoo diri jiray aa qasaalada ku gatay adi maan qasaalada ii gaday haraam calayka inaan sas aan u dhaqmo waa iga sugeysiinaa ku dhahay gifdigli isoo diri jiray aan waxaa ka gatay eeneen qasaaladaan adima iska leh mideeda kaleeto waxay dhahdeen fiidiyo waa laga duubay inta tid dur dur media u shaqeynays waxaas hadda wax lagu hadlo oo dad waaweyn ay ku hadlaan miya wax dad waaweyn ay ku hadlaan ma ah marka meeshaan hoog iyo halaaga kasoo socdeen ilaahay hana dhaafsiyo maanta kab iga weynna dalaqaan dhaa laakiin si waxaan wax loo dulqaado karo ama loo joogi karo ma aha asagina maalinba maalinba naagu la soo taagan yahay ayadina nina la soo taagan tahay sasaa la iskugu soo dhadhaaminaa waxaas wax loo dulqaado karo ma aha marka waxa wax walbo iyo wax alaali waxaa dhihi lahay halkaasa ugu gudbay waxaa ii soo qabanaysaa catoosh afbalya ii soo qabanaysaa ilkasalya ii soo qabanaysaa dayuus dhaadhaan wax iskuma fare wax iskuma tara ahaa tahay
gabadha quruxda badan ilaahay calaf kugu daray oo ilaahay kaaga dhigay oori oo ilaahay amar kaaga dhigay ilaahay xaas kaaga dhigay waxa ka qaldan cidi ku bartay ii cidi ku dartay ku bartay ii cidi kugu dartay ii cidi ku guurisay aba ka qaldan maba u qalmin gabadha sarto inay guursato adiga awalanba seenak nin oo naag nin naagtiis niman barkad ugu dhex geynaayo ya weligay alehe intaan noola waxa arka malaha mideeda kale qabiilka ceeb maaha wiilkan qabiilkiisa sida oo macnaha baraha bulshada aan ka aragnay waa eyle qabiilka loo eyle waxaa lagu kasaayay dad dhiig leh oo maseer badan oo xanaaq badan oo naagtooda halkooda aan laga soo mari jirin kan meel laga abuuray si loo abuuro maba aqaanba haddii aan la hadlo waa cato shere see naagtaada barkad ugu geliyey mideeda kale see ani naagta adiga ee qabtid adiga naagta ee qabtid abow hadda adiga daawanaya iska soo qaad adiga naag ee qabtid meelaha ka shaqeysa inta gees ma leedahay $100 ha ku shaqeysa naagtii see $100 ugu shaqeynaya naagtid anaa ku shaqeynaya shaqadaada ii naagtaada waa inay aa kala saartaa social media-ha ii naagtaada waa inaa kala saartaa adee aabba ku leedahay mideeda kaleeto waxay bila soo taagan yahayba ma farin aniga ma farin naagteeda waa qabaaba saraxa isiraha laaka kalaha naagteediyata ruuxaan dhiikaray ani iguridaaya gowdhaha wax kala qabta hala keeno ninkuna waa zero naagtuna waa zero kaleeta gabadhaaba romba gabadha aaba romba asagiya wuxuu la soo taagan yahay meelaha saan waaye naagteeda ma furin waa qabaa ma abala naag meesha ku hays naag ani man barkad meel ugu geynayso ahaay war asxaabay intaan ka badan masii qayli karo maanta waa tarax tagay waxaan wax laga aamusi karo ma ahan wax ka daranna waa arkeenaa isbuucida soo socdo marka qeyr badanaa idiin rajaynaa muuqaalkaanna sheer gareeya laygna saara wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wallaahi madaxaasa sas ii kale naa leefkay soo kortaba asagii caynay asna leefku soo koro asagii cana waa adduun gadaal u rogmiro macnaha walaa xawla walaa quwata wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi saaxiibyaal.